marka waxaan ka tirsanay bishiisaanu ka tirsanay marka hadda kadib annagana waxaad noogu talagelaysaan sidan oo kale haddii aan waqti u hello marka runtii aad iyo aad baan ugu mahadcelineynaa taliyaha waxaan ugu mahad celinaynaa runtii horumarka iyo maaragtay quruxda ciidanka asluubta inta uu joogay waxqabadkii wanaagsanaa oo aan isdhihi karno muddadii yarayd ee uu joogay tallaabooyinka horukacale ama horumar kale ee ciidanku uu ku tallaabsaday iyo intii bilo haddii la isbarbar dhigo aada isaguma qalanto waxweyn ayuuayuu ka qabtay waxaan leenahay hory soco ciidankan dadka soomaaliyeed aad uma fahamsana ciddii ka soo shaqeysay ama saaxiib laha ayaa aada ciidankan wuxuu galo iyo qaranka meeshuu kaga jiro u fahmaysa annaga ciidamada amniga ee kale ama ciidamada qalabka sida intooda kale waxa ay banaanka habeen iyo maalin ay kula diriraan khawaarij iyo mandorie iyo waxa la yidhaahdo burcad ciyaal weero ayu nooc wax dembi ah oo dhaca oo banaanka aanu kula dagaalano hordayo hoyaatanka noo diiday oan anagu qoryaha la daba ordayno ayagu saaxiibay leyihiin marka waxaan dhihi karnaa waa ciidanka ciidamada qalabka sida ugu dulqaadka badan waxaa keenaya qaabka ay u samaysan yihiin ama tababarka iyo xirfadda uu ciidankani uu leeyahay ayaa waxay dhigaysaa in ay dhaqan celiyaan oy wax ka bedelaan qof nool <mul> oo ku caasiyey maaragtay bulshada dhexdeeda inay ku soo celiyaan sidiisii uu markiisii hore ahaa ee waalidkiis ku ogaa lagu soo barbaariyey akhlaaqdii wanaagsanayd la dhaqankii bulshada uu ku dhex jiray in ay ku ku soo celiyaan o o ay barbaariyaan inay hayaan nin ciidamada amniga intooda kale ama ciidamada qalabka sida intooda kale markii ay maaragtay la kulmayeen culays ay kala kulmeen ina ayow si saaxiibtinimo a ay u hayaan oo ay ka bedelaan maaragtay wixii iyo noocii uu ahaa waxaan leenahay ciidankan waa lafdhabarka lafdhabarta ciidamada qalabka sida waa lafdhabarta qarannimadeenna iyo maaragtay jiritaanka ummada soomaaliyeed sababtoo ah culayska <laughs> uu hayo iyo dhaqan celinta iyo maaragtay dib usoo celinta muwaadinka maaragtay intaan soo sheegnay ku sifoobay dulqaadka ula wey marka ciidanka buliiska iyo ciidanka maaragtay xooga dalka iyo ciidamada kale intaa inleegma samayn karaanba oo dulqaadkaas male <laughs> waxaan leenahay waamhadantiin intaas kadib maantay waxaynu joognaa wati dadkeenu iyo dalkeennu ay u baahanyihiin badbaado oo cadow fara badan oo isbahaystay oo noocyo fara badan isugu jiraay uu maaragtay dhibaato e, uu ku hayo dadka dalka iyo e, dadka iyo e, ummadda soomaaliyeed guud ahaan haay-adaha la rabo in ay wax ka beddelaan oo ay kusoo celiyaan maaragtay nidaam kala dambeyn dambi la-aan iyo e, ka tabatag e, iyo e, ka hortag intaba e, waa ciidamada qalabka sida w caawa waynu wada joognaa baan umalaynayaa hal talis baa inaga maqan haddii si wada jir ah oo laxijaallo iyo lahaansha ku dheehan tahay aynu u wada shaqayno oo looga hortago cadowga wixii baxsadana looga wada looga daba tago waxaana isleeyahay maanta meeshaan joogno waynu ka ficnaanaynaa runtii wada shaqaynta maanta ciidamada amniga ka howlgala maaragtay dalka iyo dadka soomaaliyeed wada shaqayntoodu horey umayna jiri jirin maanta meelashay marayso waxaan rabnaa inaan ka badinno iskaashi iyo wadashaqeyn dhow inaan yeelanno ciidamada amniga guud ahaan shaqada ku jira dadka soomaaliyeedna inaan kasbanno oon tusno in aan isbedel samaynay oon ku samaynay dhaqankii iyo qaab hanaaneedkii ay ku howlgeli jireen ciidamada amnigu la dhaqanka bulshada inaan maaragtay wacyigelin iyo tababaro xooggan aan maaragtay samaynay inaan kalsooni e, abuur ama kalsoonigelin bulshadeedna e, inaan ku samayno oon kasbanno ayaguna ay naga arkaan runtii tallaabooyinka aanu qaadnay sidymasi ay noogu maaragtay kalsoonaadaan waxaan is leeyahay sanadkii lasoo dhaafay shaqooyinkii la qabtay iyo sanadkan ahadda aan ku jirno bilihii aan soo dhaafnay wada shaqayn iyo isbedel muuqda ayaanu maaragtay bulshada iyo dadka dhexdoodaa dadka soomaliya dhexdiisaba aanu aanu ka samaynay marka ilaahay waxaan ka baryaynaa in maaragtay nagu guuleeyo cadowga iyo maaragtay waji xumeeyaha dadkeena weji xumeynaya inay maaragtay naga soo naga soo gabagaboobaan oo ah gacanta ciidamada amniga iyo dadka soomaaliyaed iskaashanaya ilaahay ku sababo inaanu iska suulino waan iidnay dadkeenu bishii barakaysnayd ee rabadaan si wanaagsan ba ay kusoo soomeen waxaad arkayseen fantastiyaha iyo maaragtay farxadda iyo isu soo baxyada waaweyn ee ciiddan maaragtay ay lahayd iyo sida deganaanshahaha ee loo iiday runtii waxaan oga mahadcelinaynaa ciidamada amniga iyo guud ahaan shacabka soomaaliyeed oo iyagoo iskaashanaya dadkii dadkooda iidsiiyey oo ku iidsiiyey maaragtay e, dadaalkii ay ayagu sameeyeen ee iskaashi waxaan leenahay maalinba maalinta ka dambeysa dadaalku wuu soconayaa ciidamaduna e, way dadaalayaan dadkeennuna intii aan horey u sheegay ayay maaragtay e, ay ku sifoobeen oo aan isleeyahay e, kalsoonidaas maantay abuurantay way xajinayaanbaan is leenahay annaguna waanu ku dadaalaynaa inaanu abuurano kalsoonida shacabka soomaaliyeed intaa waxaa dheer ciidankan asluubta ee caaway aan munaasabadan uu taliyuhu inagu casuumay aynu goobjooga aynu u wadanah runtii kaalinta ay ku jiraan ugaarka iyaga ay maaragtay gaarka a uleeyihiin iyo sida maaragtay dulqaad kale ay ugu adeegaan bulshada aanu usoo gudbina anagu maxkamadu ay usoo gudbiyaan maxkamadaha iyo garsoorkana inta badan ciidamadu ay soo gaarhsiiyaan runtii waxaan leenahay culays fara badan oo ugaara ayay ku haysaa waxaan la soconaa dalkeenna dambigii baa batay xabsiyadiina way yaraadeen caawa oon joogno waxaan u malaynayaa xabsiga dhexe ama xabsiga ixabsiyada ciidanka asluubta dadka ku jira muaadiniinta ku jirta eedhaqan celinta oo gu jirta iyo dadka ciidamada amnigu ay gacanta ku hayaan ee xabsiyada ku meel gaadhkaha ee ku jira inay laban laab ay ba eh, ka, aika, haeyan, ua, ka u u -ha badan tahay maaragtay dadka xabsiyada kumeel gaarhka ku jira ciidamada amnigu ay gacanta ku hayaan oo ciidanka buliisku uu kawkaya sababtuna waxa weyaan eh, xabsi la-aan eh, w hadii uu dembigu bato xabsiguna uu yaraado waxaa badanayaa in laga cajiso waxqabadkii ka hortaga maaragtay eh, eh, dambiilaha ama eedeysanaha